وبركاته. أيها الأحبة، درسيغان ولا له قونديين إنه عوضحه الإسلام منصور لا محالة له. الإسلام هو قولي سنية مرنكم تشيرو إن لا عمل فله وسيدي قولي سان لها لغا شقيانا وواجب دينية. عنوانكو انتا صوت المامية دوني دا وحان ognahay bini aadamku waa noolaha inta badan ka fakara mustaqbalka maxay noqon waa noolaha u khatida ee ku tala gala mustaqbalku wuxuu noqon doono inuu sawiri karo. ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa mustaqbalka xaqiiqadiisa inuu isaguun ogyahay. قل لا يعلم الغيب من في السماء قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. إلهي وحليه سبحانه وتعالى ما أوغا عرق يدل وحشوغا غيب كما أوغا ألمو يعني سبحانه وتعالى حقيقة هن إلهي ينبوغ لكن بني آدم قوة الصادالية isagoo saadaashiisa ku salaynaya tagtadii hore ama taariikhdii hore iyo sidii wax ahaan jireen, isagoo ku salaynaya hadda duruufta taagani sida ay tahay, ayuu markaa ka saadaaliyaa mustaqbalkuna siduu u ekaan doono. dadka wax saadaaliya markaa dadna waa dad khibro u leh oo daraasaad badan ama cilmi baadhis badan intay sameeyaan mustaqbalku uu muuqdo ilaa xaddin maa sawiran kara sida wax noqon karaan. dadka badhna taariikh hore iyo waxba toona ma eegaane waaqaca markaa ama laxdada lagu nool yahay unbaa intay u muuqatay moodaan inay dunidu madoobaatay oo mashaakilkaa markaa haystiya waxa unbaa intuu ka bato ayuunbu is idhaahdaa dunidu waxba isbedeli maayaan. sawta halkan la gaadho nooc min alyaas ayaa ku dhaca. mustaqbalkaasi eegistiisa muslimiintu aqoon-yahankoodu waa baadhayaan, wax badan baanay eegayaan oo iftiiminayaan. cagsigeedana gaaladuna waa baadhayaan. buxuuth cilmiya iyo daraasaad akademiya, cilmi baadhisyo dhab ah, khubaro dhab ah oo maal iyo maskaxba ay gelinayaan bay ku baadhaan oo eegaan mustaqbalka muslimku soo noqonaya. waxaan odhan karnaa aqoon-yahano badan oo ay leeyihiin waxay rumaysanayaan laa maxaala inuu islaamku soo noqonayo sababo badan daraaddood, laakiin dee laysma dhiiba bay rumaysanyihiin ma la dibdhigi karaa. ma 20 sano ku soo noqon, ma 50, ma 100, ma 200. haddaynu 200 gaadhsiin karna dee muddaynu haysanaa weeyaan. marka iyagu baxhiga waxay u samaynayaan inay ogaadaan niqaada dacfigaaga iyo meelaha xooggaagu uu ku jiro iyo meelaha dacfigaagu ku jiro. saa awgeed cidda cadowga ahi waxay isku dayaysaa pointiska ama nuqdadaha dacfigaana inay buunbuuniso, xoojiso, ballaadhiso oo tiro badiso, meelahaaga quwadana sidii ay u xadidi lahayd ee u yarayn lahayd inay tijaabiso. muslimka waxaa la arkayaa bari iyo galbeedtoona ma rabaan. reer galbeed islaamnimo cadownimo taariikhiyo hore ka soo dhaxayso waxay rabaan inay carqaladeeyaan intay carqaladayn karaan. bariga soo socdaana kama roona oo China iyo gruubkiisu kuwanaaba ahlu kitaab labada ah, kuwanaaba waxyaabaha qaarkood inala wadaaga. laakiin China iyo gruubadooduna waa laga yaabaa duruufaadka qaarkood masaalixdu inay soo dhacdo, laakiin ka mabda ahaan way ka fog yihiin. caalam alislaami dadka xukumaana
labadaaba inay ka sii fog yihiin baaba laga yaabaa oo iyaguna dantooda inay u arkayaan islaamnimadaasi inaanay ku soo noqonin waayo ninka siyaasiga ahi waxa maslaxadiisa ugu jirta lagama fujiyo had iyo goor maslaxad malaa wuxuu arkayaa sida tan inuu dadka gacan bira ku hayn karo qofka caadiga ahi markuu eego wadciga muslimiintu ay ku jiraan oo ah dhaqaalahoodu inuu dambeeyo siyaasadoodu inuu dambeeyo maalku in laga maal badan yahay hubka in laga hub badan yahay niyad badan baa dadka qaar ku abuurma laakiin dhan kale marka la eego waa ummadda ugu da'yaree dunida ku nool that means Soomaali maanta haddaynu eegno waxa laga yaabaa boqolkiiba 70 inay 30 jir ka yarta that means waa xoog soo socda masaajidka imika haddaan sidaa u eego waa cirro laba qof iyo laba laga yaabaa inaan arko macnaheedu waxa weeyaan waa ummad dhalinyaro ah Soomaaliya qudhana maahe waa caalamul-islaam oo dhan baa noocaasiya cagsiga haddaynu galbeed iyo bariba eegno waa dawlado gabgaboobay iyo dad gabgaboobay iyo maskax gabowday da'yartoodu da'weyntaa ka badan inta benshanka gelaysa ayaa ka badan inta soo gelaysa shaqada that's why in badan qaxoonti u qaataan qaxoontigani waxa la rabaa in lagu buuxiyo meeshii dadkii shaqada gelayay waayo dadka ka sii baxaya benshanka noqonaya ka badan da'yarta shaqada soo gelaysa idan haddii xagga bini aadamka laga eego caalamul-islaami waa dhalinyaro waa dad xooggan oo mustaqbal loo soo socda haddii laga eego dhulkay degan yihiin waa dhulka dunidaba isku xidha cidda dhulkaa xukuntaa dunida xukunta waxay yidhahdaan dunidu badaha dunida isku xidha cidda xukuntaa xukunta 5-6 kanaal ee dunida isku xidha mid mooyaane inta kale muslim buu ku yaallaa Panama Canal oo labada Maraykan dhexdooda ah ayuunbaan gacanta muslimka ku jirin ama inta kale waa Baabil Mandab waa Kanaal Suways waa Jabal Tariq waa Basfar ama marma labada uu leeyahay Turkigu waa Hormuz kan Iiraanta iyo Cumaan iyo intan u dhaxaysa waxa kanaal dunida isku xidha gacanta muslimka ku jira waa wasad dunya Maraykan intaas xoog ku jooga si uu maamuli kariyo Ingiriis Turkiga intaasay heshiis kula galeen 100 sanadood khilaafadii Uthmaaniga markii la ridayay heshiisyadii laga galay waxa kamid ah 100 sano ee soo socda kanaaladaas inaanu iyagu lahayn free in lagu mari karo 2023 ayay ku dhanyihiin 100 sanadood 1923 ayuu ahaa heshiisku 100 sanadood waa 23 markay gaadho ayuu dhamaanaya wixii ka dambeeyay gacanta Turkiga ku wareegaya gacanta Turkiga hadduu ku wareego Russia dunida meel ay kala xidhiidha male Turkiga inay marto mooyaane biyo kululba male iyo wax xagaa ka xigo oo dhame si kale haddaynu u tilmaamno waxay degan yihiin meel Ilaahay dhigay energy-ga dunida shidaalka dunidana 70-80 wax ku dhow waxa Ilaahay hoos dhigay inta muslimku dego Kazakhstan iyo meelaha laga soo bilaabo ilaa iyo inta muslimku dego ayaa shidaalka energy-ga dunida hoos yaala caalamul-islaami wuxuu ka mid yahay wadannada aan khaam maadda khaam ma loo soo dhoofinin ee maadada khaamka ee wadannadooda taalla wax kastaba inay helayaan anything loo baahan yahay dhulkoodu inuu leeyahay oo tasniic ama industry-gu u baahan yahay haddii waddanku dhalinyaro uu yahay haddii mowqicu ku dhaca uu yahay mowqaca dunida maamula haddii energy-ga dunidu gacantooda ku jiro hadday maadada khaamka ay helayaan iyagu haystaan waxa ka dhiman oo kaliya ciddii isku hagaajin lahayd alxanaka siyaasiya qaa'idkii lahaa ee saaxibu risaala mid ka mid ah aqoonyahanka reer galbeedka wuxuu leeyahay waxa qura nimankan buu leeyahay waa inaynu xoog isaga ilaalinaa
waayo waxa qudhe u dhimani waa salaaxdiin cusub oo soo baxa buu leeyahay nin risaalana sita xanaka siyaasiyana leh mabaadi'na rumaysan en maamulna garan kara iyo si dad loo hogaamiyo caalamul islaami intaasaa ka dhiman risaalo daa'ima bay ay tilmaamayaan oo aan marnaba isbedelina way haystaan dadka kale kutubtoodii way qaldantay towraaddii rasmiga ahayd ma taallo injiilkii rasmiga ahaa ma yaallo bale maanta waxay maraysaa xataa afka markay noqoto dowlado waaweyn oo dunida ka mida baa tijaabinaya hadda arkiifyadooda rasmiga in af carabi lagu qoro waayo af carabigu waa afka qudha aan isbedelin af carabigu 1200 sannadood buu sidii siiyey yani ninka luqa carbeed maanta bartay ashcaar aljaahiliya iyadoo loo fasirin buu akhrinaya waa carabiga habuu ku qorayay kitaabka quraanka ah ee carabiga habuu ku qorayay laakiin ingiriis oo luqadiisu dunida ugu xoog badantay Shakespeare wuxuu qoray in loo tarjumo modern Englishka mooyaane in yar ba akhriyi karta waa 700 sannadood ka hor 700 sannadood ka hor wixii la qoray dee af ingiriisiba 600 sannadood meelahaas u jira wixii ka horreeyey Germanic languages ku ka tirsanaa yani Latin language buu ahaa waxaan uga dan leeyahay risaaladooduna waa kayd yaallo sidiisii u yaallo cid ku dhaqantoon u baahan aan marnaba taxriif gelin aan marnaba lumin ilaahayna uu quraankiisa ku sheegay inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidun ana soo dajiyay ba ilaahay ilaana ilaalinaya ilaahay wuxuu u ilaaliyay xataa afku ku qoray in rabbi dhowro culamadii muslimiinta hore buxuuftay samaysay idan luqada carbeed waa tii nabi maxamed ku hadli jiray calayhi salaatu wasalaam waa tii abu jahl ku hadli jiray iyo kuwii ka horreeyay waa tii cantara uu ku gabiyay waa tii maxay imraul qays gabayada ku tirinayay gabayga imraul qays baa imka inta la akhriyo caadi loo fasiraya oo aan ishkaal ku jirin si caadi loo garanaya wixii sababi lahaa waxay leeyihiin dadka kale markaa waxay haystaan xadaaro qadiima waa mar labaad bay leeyihiin taariikh bay leeyihiin umamku taariikhda kama soo hadhaan haddaad taariikh hore leedahay waad hibanaysaa inaad soo noolayn karto haddaanad se taariikh lahayn daba go'an tahay ma jiro aabbayaal hore oo dib ugu noqotaa islaamku taariikh buu leeyahay tilmaamaysa dunida tan dhowr boqol sannadood ama 1000 sannadood inuu keligii hogaaminayay oo dunida number 1 u ahaa hadday cilmi tahay hadday jaamacad tahay hadday dhaqaale tahay hadday everything wax kasta oo la eego iyagu ahaayeen ibn david waxaan tilmaamayay clips by waa nin gaaleed oo qoraayahana oo taariikh cilmi ka warrama wuxuu lahaa quruun alwusta 130 kii caalime dunida joogay 120 baa dunida muslimka ka yimid buu leeyahay adduunka kale oo dhami 10 buu lahaa yurub oo dhami 4 bay lahayd tamacnaheedu waxa weeyaan waa dad taariikh iyo xadaaro leh soo jireena oo sababi karta inay dib u soo nooleeyaan intaa waxaan ku daraynaa haddaad taariikhda daraasayso ilaahay wuxuu leeyahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas bini aadamka ilaahay waa u kala badbedelayaa nolosha oo ma jirto ummad weligeed jab loo qoray ummad weligeed guul u qorantayna ma jirto laakiin aadanuhu waa qori isu dhiib iyo calan isu dhiibkaasoo kolba qola xoog badata bale haddaad taariikhdii nebi maxamed ku noqoto calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka mar buu nebi maxamed keli ahaa dunida oo dhammina ka soo horjeedo qof qura qiyaas oo adduunka oo dhammi ka soo horjeedo mar buu lahaa cid hoysa man yu'wini wariya ay hoynaya mar buu lahaa oo aan ilaahay kelmadiisa sheega oo taarikhyahanada qaarkood tilmaamaan 15 qabiil inuu isu soo bandhigo 15 kuba diideen ilaahay faraj wuxuu uga furay dhalinyaro ansaar inay aqbasho qaadato inay yimaadaan oo islaamka rumeeyaan oo bay'a al-aqaba lula iyo bay'a al-aqaba thaniya la galaan oo dabeetana yidhaahdaan annaga hiliyo hooba ku siinayna noo kaalay oo carab oo dhan wuxuu ka waayay dhalinyarada yar uu ka helay uu xoogaystay oo
dagaalkii koowaad ee lagu soo qaaday Beder uu guulaystay kii labaad buu haddana jabay oo laga xoog batay kii ku xigay baa Khandaq oo haddana uu guulaystay kii ku xigay buu haddana marna jabay marna Hunayn يعني تاريخ بني آدمكو لكن إلهي وحلي والعاقبة للمتقين عرفت الدنبا وحا إسكاله كو إلهي سبحانه وتعالى كعب صدا مركا وحن لنا هاي كو أدونك كاني إلهي بوقع عنتي سورة مركو هركو جرات تار رميصو ما أنت الدنيا در قلبيت بهو كهمية عدن بو أري كدبط هذا ما جرته لكن هذا واحد صدر سنة كهر دنيا الدولة دوا وين وكلو شوع اللي يدهدو ينا قيبتو ذا كتليه جري لبس سنة جده هاد بشوعيد بالدنيا اللواي لبس سنة جده هاد أي ما ينقدر سيدي تصبح لفري داته دولة كده ما يساعد عادي خير قلبيت ما أنت ووق ينو دالي لأن يردو دي باللونسان أخلاقيات كلمين dadkoodii xumxumaaba kor soo maraya dhaqaalahoodii baa sii burburaya dhashoodii baa sii yaraanaysa wadannada qaarkood 1.25 bay marayaan that means boqolka qoys labada boqol qof ka kooban boqol nin iyo boqol gabdhoodii dadkii bedeli lahaa ma dhalaan 125 qof bay dhalaan that means tirada waddankaas sii yaraanaysa Soomaaliya 30 sano ka hor intay leekay dadku دين ولا با أوجا صدق سراء كهر أوجا أنتوا دلائم سيء ما أنت سيء مسوي حد جرى كرت الصومالي أنت بدأت وأنت حلاقي أبا أوجي صدق سراء كهر ما فرت سراء كهر دان تريو واحد عنده لغو تريو يروها ما أنت نو حلاقي أبا يبغى لالين نو ولا الصومالي نوصلتان يعني أنت صوت شربا إلا بالله ما ينو حلاقي أبا ينتردو أنت أوجي هاي كيراتي أفرتن سنة كهر أوجين تيو دلك كتير سي ما أنت كتير ستاينة كاسيرتي إذن ودد جبوبي وتردو دسيراتي ودلين تو دسي بابا إيشو ودقالة بربورنا كصعدة وحتى يونتي جودي وحدا بلا ما إنه ديبو قلقلمه يربطن سيك على جوجا إيش إنجليز كبحي تيك على ولي وسكو أوضن تهاي إلى هي بلايو إنكلابو كيرو كورونا يوح كلا صباحي ديمقراطية دي الدنيا دلوقو بشارين يوا طالع ننن اعتراف مايو تي أفريقيا كو كلام كا وونك عسكري يرتاي سيدي بالله سوهيا وحبك بتشرا أنا مدحويران اللي سو تاجي هاي إن سيستم كو ما ها سيستم فضو ظهرت ده بني مالي الدنيا يماها ساماها لكن واحد تلمامينا نقاط الضعف جينا بلابمينا موقضان ماليه اللي دشدو كتشري ويصاب بيريان فالي يسكو دي يقانين قيم كي هيين وصيلوا مياه حتى قيم كي دولة نماء إلى هايين يصيلوا مياه دينا يقول لمان معناه ما هنا دادو حوغي ستي هذا كسيل لي ده تدو وصلها الكيوم عدو واجه هبا يادو ما تقولي سندي هذا وح نقطات تقولي سنس هذا واحد لأن كو ارتوين الرومينا إلهين دوني دوك عندي سكجرت عقيدة ده سويناني ضدك كلمي قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء إله الدنيا ده ندا ما ملاعد كل ما مشوا هذا ملك قصية عدة دونته وتنزع الملك ممن تشاء هذا كسي بابا إلهي قرآن كنت المامية تنزع هذا كسي بغرتو يدا عدة دونته وتعز من تشاء وتذل من تشاء هذا إلهي وعزيز كدقون ولا يشرف عدة دونته عدة دونتنا هذا دلية بيدك الخير قعنت هذا وحولي بكو شيران إنك على كل شيء قدير وحول بنا أداء وده إذن بيده الأمر كله إلهي قعنتي سايا نلشور دمي كتشرته وحين لأن مركا لقيمين يا مستقبلك هذا التاريخ نقطة تاريخ ده كان يواليه يوهيك سده
hadday noqoto waaqaca maanta yaalla waxaan leenahay waa waaqac sheegaya ummad dhallinyaro ah oo waddankii ilaahay dunida ka doortay degan oo kanaaliskii dunidao dhan iyaga gacantooda uu ku jiro oo dhaqaaliya wixii waddanku u baahanaa ilaahay meeshooda ku sameeyo ku abuuray oo u baahan isku habayn dambe uun yacni waxii ummadi ay kor ugu noqon lahayd oo dhamme agtooda waa taallaa intaa waxaa dheer mubashiraadka xagga rabbi ka yimi oo nusuus qur'aanah iyo xadiidah oo ilaahay soo dejiyey oo tilmaamaya inay ummadda tani dib u guulaysan doonto iyana waa taallaa ilaahay baa wuxuu leeyay wacada allahu aladiina aamanuu minkum وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون إلهي وحو يبوهي كو إيمانك لغا هلا إنغا متك عملك صوبنا السمية يعني طريق العزة الراعة وضد اللي ليبانا ينا الراعة كما هو الرب إن إلهي ما أورنين كو الرميس كسي حدا كربان يلي إلهي ما أورنين نوموا ولا تستيقظوا يو عراقي أن قبيايا عراقيا وحكيا أبي مسلم كما تسيدوا يهي واهوري ما سو قبي تريا وليي سيحدوها توسينا انت هردون بقولي ستبويلي يعني وحو صورة يا حال كأنه فما فاز إلا النوم بويلي ما قولي استاك هو هردان موياني إذا نين هردان ما قولي استو نكي سيحدا سعيد دي بدالي بيسو مالدو ترى هذا لكن إلهي وحلي سبحانه وتعالى كو إيمان لقاها لي عمل صالحة كو عقيده إيا إني مبادئ كل نقبان الراعان لقاها له كو إلهي وحو بلن قاضي لا يستخلفنهم في الأرض لام إيا نون التوكيد با إلهي كو أتكي كو إلهي سبحانه وتعالى دولك خلافدي سوا ودي بيا سيدي كو إيا كهرية بلو ودي بي يعني جدك نولش هدات راعضه إلهي سبحانه وتعالى ويدن نولين يا باللي ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم إلهي سبحانه وتعالى ومكن سينيا وقعنتو قالين يا الدين تودو رالي ونوضي ما أنت وحلقيا بدوني دقيقة بدارو كمدا مسلمان هيدات كويري كواح الشوضان ويسير أربال ودي هذا أفكار كتير هذا مسلمان أربال ويدا هذا تيروريست نكانيو الإسلام بوشيكتي لكن إلهي وحو بلن قاضي هدي جدك الراعان ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم إلهي وما كان سيني دين تودو الرالي والنقضي ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا بقوه هذا الدبداد إلهي وحو بدل يا نبت قليو دي عالم الإسلامي ما أنت سياسيين تسيا وحقرت كيسيا قويان كيسين بدن كمدي أي بقى يا نسلي هذا وحاط الأهدان أرما قال دي سود وشاه أرما الله يدين قبصها أرما لقو حرها أرما لقا هوري مادا ونمو لبا مثل حديث كده يديي قول هذا اللي قال انتو هذا إلهي وحليه سبحانه وتعالى ربي ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا لكن وحرم حيكو حليه يعبدونني لا يشركون بي شيئا بإلهي وأين يعني يعبدان وأنا عندنا يقول شريك لين حالات ده هدي قادان وحن واهليا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون عندي قالوا دانا فاسق بيا وفاسق بيا إلهي لي قرقار كان له لي مايو آيات كلا إلهي وحليه سوى ربين وينوت المامود دونيدان يسوي كتليو يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم قربا ربابا إلهي إفكي سينا أفكو دكو دميان كورا نكا سينا ضاع بعيد ضعفوف والدمي وأنه على نصوماه ويعدادوا إنه حق وينتهى يوم بن آدم كوتا كلمة رميصنت مركان إنه إنه أفكي سكود من كرين رب السماوات والأرض النور كي سعدنا أفكو مد من كرت إلهي باو حليه يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم
ويأبى الله إلا أن يتم نوره إلهينا واديدي تاسي إنه نور كيسا ما يسترمي الدين تاني إلهي وحب الله قاضي إلى قيام الساعة مركز دتك الله لين دون وقت كل دوين يدو شوقي دونته سأوجدنا أنا صورة قلا هين إن الدمية ولو كره الكافرون بإلهي حتى كوا قالت هبن عبادانه هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون في سورة التوبة هي في سورة الصف بإلهي وكت البامية إلهي وكان الرسول صادري وهنونك صادري الدين حقا ليظهره على الدين كله دين أردن نكوكر ياله ومبشرات مركه هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا في سورة الفتح يعني سدح آيات القرآن مسألة سكسا أرورت وحلنا هاي أحاديث تصار ويتربضت ولذلك الشيخ الألباني رحمة الله عليه كتاب كيسان لدى سلسلة الأحاديث الصحيحة وحكم بلا وضع أحاديث مبشرات أول حديث يكو يلبا يصدح وحكم بلا بي أحاديث المسلمين تدير قالين يسيب بشارة النبي محمد وقلت جاي أيكم بلا بي أو كم جاي حديثك نبي قولي عليه الصلاة والسلام إمام مسلم صاري إن الله الزوالي إلهي وحوئي سمي أو أروري زوالي الأرض نلقون بالله يسوع كوبي فرأيت مشارقها ومغاربها كأنما ده تي في لقت الصيوكله نلقون أي الله يسوع أروري النبي قولي عليه الصلاة والسلام وحنر كي بريجي دي قلبيت كده با وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منها أمت ديدنا ملك جدي ما ملك جدي وحو قاري دونا أنت اللي تسيب النبي عليه الصلاة والسلام يعني وحصاص صعتو النبي قلت المامية وقت عالم كوردن إسلام كتليه عالم كوردن إسلام كتليه ضدك بربا وحي وفكريان قرمو مسلم كحوق بدن دونا عينك وردتك قلوب تودين لفرطابا كفي عن دول كودا لفرطو دتك قلوب تودين لفرطو اياك قرح بدن محي ان دول كودا لفرطو سو قف كل كيس دغه با دينته لا غارسين كرا اسلامنimada uu qaadan kara dad muslima iyo dawlad islaamiye dad khayr jecel ay noqon kara saawgeed buu nabigu wuxuu leeyahay wa u'tita al-kanzayn al-ahmar wal-abyad waqtiga madiina lagu hortaagna deetana wuxuu leeyahay waxa la siiyay kanziga daartii casayd iyo daartii cadaydba labadii dawladood ee dunida markaa ka talin jiray midna guriga cad buu lahaa midna guriga cas buu lahaa deemkaba raashiyakuna guriga cas buu lahaa mareykankuna guriga cad buu lahaa beershiya iyo romanisku qolana guri cad bay lahayd qolana guri cas bay lahayd deetana nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam wa u'titu al-kanzayn al-ahmar wal-abyad هديت هاي ذهب يفضنا ولا يسيبون أبو المامية وإني سألت ربي لأمتي أن لا يهلكها بسنة عامة وأن لا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم وإن ربي قال يا محمد إني إذا قضيت قضاء فإنه لا يرد وإني أعطيتك لأمتك أن لا أهلكهم بسنة عامة وأن لا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم يستبيح بيضتهم ولو اجتمع عليهم من بأقطارها أو قال من بين أقطارها حتى يكون بعضهم يهلك بعضا ويسبي بعضهم بعضا نبي عليه الصلاة والسلام حلي إلهي وحن ويديست وما الضيدة إن أنا إلهي سبحانه وتعالى كو اتحام أبار لما يسه يعدو كحوق بطه ودمان تود قبصده إلهنا سبحانه وتعالى وحوت المام هدان وحكم كيغا لما سوعليو ومدادا أبار لما يسكو قبان مايو عدو انتو كحوق بطر دمان تود قبطانا كو قبان مايو لكن دوني دور دم حتى هدا يسوكو تمادو مجبين كريان لكن إيغا بڑبا بڑكا كلا قبصان دونان وبلايدو دوساسة كو دعي دونتا
caalamulislaam waddan kastoo la gumaysto qaar kaloo muslimuunbaa dee gaalada dabada kaga jira iyagunbaa jabkooda ka mas-uula sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo laakiin أحاديث بدن با waxay tilmaamaysaa xadiidka ibnu xibbaan la yablughanna hada al-amru ma balagha al-layla wan-nahaar diintani inay gaadhi doonto inta waa ka baryo habeenna ka dumo dunidoo dhan dee habeen waa gaadhaa maalinina waa gaadhaa diintani way gaadhaysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam guri dunida ka jira ma jiro ilaa diintani way geli doontaa ama iyadoo bicizi casiizin bay ku geli ama bidulli daliilin islaamnimada xoog badan bay ku geli وهينا دوليسين أما تهدتكو يجا إسلام كقادر أما ولغبصن وحاول تلماما يا نبي عليه الصلاة والسلام الصحابة دو شاقيبوا اللي بدأ ما قالوا إن لفرنا يشاق وروما قال هذا عاصمة الطليانية هي قسطنطين وعاصمة هذا تركيا قال كما عملوا لكن مركا الله بدأ بقى مدينة waxay ahayd markaska diineed ee reer galbeedka midna waxay ahayd markaska siyaasadeed ee reer galbeedka Constantine waxa gacanta ku haya dawladda Byzantiya oo ah dawladdii Romanska weyneed wixii ka sii haray ta kalena waa meesha Vaticanku deganaayo diinahan xadiidkana wuxuu tilmaamayaa labadaba muslimka gacantooda ay soo gali doonaan dabeetana waxay weydiiyeen saxaabigii sheegay Abdullah ibn Umar ibn al-Aas labada teeba la horfuran doona sanduuq yaroo meel dhigtay buu sanduuqa ay keena waa loo keeno uu furay dabeetana qoraal buu ka soo saaray markaasuu qoraalkii akhriyo wuxuu leeyahay annagoo nabiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam oo xadiidka ka qorayna ayaa nabiga su'aashan la weydiiyey labada magaalo teeba la horfuranaya dabeetana nabigu wuxuu nagu yiri Constantine baa la horfuranaya ama madiinatu Hiraql تفتح أولا مقالة هرقلس نيكي اللي ورنشري مقالة دي صار له فرنايا نبي محمد عليه الصلاة والسلام وقته وشيء وقت قاسيه لكن قور ما الله فرطي وحال الله فرطي سداد بغلاص الندود كردوات نبي محمد قداشي نبي قول سيش يقول الله فرنايا لكن وقته مش عند ضدك صحابتي واسكو ضيضي وسورتوب ويده ابو ايوب الانصاري يد مقاله دعلكيدو كاسي وسورتوب ويده ciidamo muslimiin oo ka dambeeyay boqor waliba nabigu wuu amaanay nimanka halka furan doona way isku dayay may suurta galin qarnigii 15aad ee miilaadiga dabayaaqadiisii Spain markay dumaysay xaga kalena Constantinople la furanay Spain 1492 meela saydan آخر مدينة laga soo saaray muslimiinta xaga kalena waqti ku beegan bay furtay ومركي الدولة المسلمين dhinaca galbeed soo dumaysay dawladda muslimiinta dhinaca bari ba sii xoogaysanayso sii socotay malaha hijriyadu 800 iyo dheeraad inay ahayd baan filayaa waqtigaas haddii taa la furtay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii 800 sano kadib waliba culimadu xadiiska saxiix muslimna waxay tilmaamayaan mar labaadna in Constantinople la furan doono laakiin marka labaad takbiir in lagu furan doono aan xabad lagu ridi doonin la ilaaha illa allah ya allahu akbar lagu furan doono malaha unda waa markan cilmaaniyiintan iyo baliya baaskan dib u qabsadeen deewan malaha dad takbiir saray uma dib uga qabsan doona filaya Roma se wali lama furan Rome wali waxay ku jirtaa maxay gacantii reer galbeedka لكن حديث كان وحش يجي رومنا إن الإسلام بقاري دونا إسلامي دونت رومنا إن نغض دونت ما حي مقالة مسلم النبي وشيء عليه الصلاة والسلام وهو النبي حديث كلا كنت المامية نبي النمدو أنت يا الله دونا بيشوقي دونتا دي النبي محمد نبي كده بين يمشرين أنت والنبي قلنا والله بيشوقيس دبتنا إلهي بالرفعين دونا وحيمن دونتا خلافة أمام مامل على منهاج النبوة طريق النبي محمد هيسته أي إيمان دونا السنة أنت يا الله دونا أبو شوقي دونا دبتنا والله رفعين دونا أبو نبغوري وحكوا حق دونا أبو نبغوري بغرادك
mulkan caadan isna intii alla qadaraa buu joogi doonaa waa boqorradii muslimiinta ee waxna qaldayay waxna saxayay kadib baa ilaahay rafcin doonaa waxaa ku xigi doona buu nebigu yidhi mulkan jabariya boqorro dictatora dee mala waa inta maanta joogta iyo wixii la nooca kuwo dadka nafta isugu keenaya ayaa ku xigi doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam iyana mudday joogi doonaan buu nebigu yidhi uma yarfacuha ilaahay baa rafcin doona kuwaana haddana uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa waxaa soo noqon doonta buu nebigu leeyahay khilaafo mabda'ii nebi maxamed ku socota idan waa inoo dhiman tahay markaa mar dambe waa soo noqonaysaa uma sakat nebigu halkaa markuu marinayo aamusay maxaa ka dambayn doona ilaahay baa og wixii ka dambayn doona nebigu calayhi salaatu wasalaam kama warramin intay iyadu sii socon doontaa kama warramin waxaan uga dan leeyahay muslimku wuu soo noqon doonaa waa hubanti hadday dhashaa tahay wuu soo noqon oo 19th century ama 19 something 20th centurieska bilowgeedii qarnigii 20aad bilowgeedii ingiriisku ilaa 50 milyan oo dhadhow buu ahaa 60 milyan waxaa cagacageynaya masarna 5 milyan bay ahayd maanta masar waa 100 milyan ingiriiskuna weli waa 60kii alqarni dabadeed waa 60kii masarna waxay maraysaa intaa mowqaca istaraatiijiga ee ah almiyaahi daafi ah biyaha diirana dunida oo dhami gacantoodu ku jira mawaaridda khaamka ah ee hadday dhallinyaro tahay iyo hadday energy tahay iyo hadday dhulbeereed tahayba gacantoodu ku jira taariikhdaasi la yaqaane macruufkaa way leeyihiin kam iyo kayfba ama quantity iyo qualityba waa dad soo socda waxay leenahay muslimku wuu soo noqonayaa waana laa maxaala inuu dib u soo noqdo laakiin in la soo noqdo waxaa ka horeeya waa dhab faama zabadu fayadhabu jufaa'an waama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lardi baa ilaahay yidhi xoorka iyo daadxoortu waa tegaya waxa dadka anfacayana waa hadhaya in alarda lilahi yuuriuha ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka isagaa leh oo dhaxal siinaya addoomihiisa cidduu doono wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu qur-aanka ilaahay wuxuu inooga warramay yahuud oo la gumaystay oo lagu xukumayba inaanay rag dhalin oo sidaa loo galay ayaa ilaahay yidhi waxaan doonay inaan iyaga dhulka makansiiyo fircoon iyo intiisiiba inta ilaahay halaagay baa maxay yahuud dowladnimadeeda ay timi waxaan leenahay islaamku wuu soo noqonayaa laakiin wuu soo noqonayaa macnaheedu maaha intaynu iska fadhfadhino oo isku akhrino niyaddan idhaahno qur-aankay ku taalla iyo xadiidkay ku taalla ayaa islaamku iska soo noqonayaa oo dunida gaaladuna waa dumi doontaa insha allahu inana waa ka boodi doonaa warkaasi waxba kama jiraan waxa wax ka jiraan haddii la shaqeeyo unbaa wax soo noqonaya intaynu hurudnaa wakhtigu wuu sii dheeraan intaynu baraarugsanee wax qabanaynana wakhtigu wuu soo koobmi iyadoo ilaahay qadartiisa ay ku xidhantay saxaabadu maxay lahaayeen markay nebiga la shaqaynayeen lain qacadnaa wannabiyu yacmalu ladaaka mina alcamalu almudallalu haddaynu fadhiisanna buu yidhaahdeen isagoo nebi moxamed shaqaynayo kaasi waa shaqo baadila oo aynu wax yacnii camal lunsano aynu samaynay weeyaan ilaahay nasrigiisaa noo imanaya dabeetana waa fadhfadhiyaynaa waxba kama jiraan ilaahay wuxuu leeyay waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana jidkayga kuwa u dadaala aayaddu waa maki qabla aljihaad bay soo degtay waaladiina jaahaduu fiina
kuwa juhdigooda iyo dadaalkooda ku bixiya ilaahay dartii ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dariiqa saxa baan ku hanuuninaynaa waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum kuwa hanuuna hanuun baan u kordhinayaa baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala cadow baa jira iyo dad baa islaamnimada ka soo horjeeda oo ma nebi meel cidlaa yimi baa jiray ambiyadoo dhammi ilaahay wuxuu ku tilmaamaya qur-aanka wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiin baa ilahay yidhi nebi kasta kuwa mujrimiin oo col u abaano ayaa la joogay baa ilaahay tilmaamaya hadday cidi meel cidlaa ka soo guulaysanayso dee ambiyada ka soo guulaysan lahayd noloshu isriixaasay walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd noloshu isriixaasay ku socotay sida awgeed wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacdahum ilaa bacdin zukrufa alqowli guruura walitasqaa ilayhi afidat aladiin ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyada inay ka soo hor jeedeen kuwo col u ah shayddaamada insiga iyo jinka baa ilaahay yidhi jin tiro badan baa ka soo hor jeeday nebiyada kuwa insiyo yaro shayaadiin oo kalaa ka soo hor jeeday oo mabaadi'da qaldan faafinayay waxaan leenahay markaa mabda'ii raggiisu qaadaana wuu guulaystaa rabbina wuxuu yidhi waa u gargaarayaa mabda'ii dadkiisu seexdaana waa seexdaa cadowga xoog badnidiisa waxba kuma xidhna laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad baa ilaahay yay idin baqa gelinin yaa ku kadsoomina gaalada dunida rogroga ay isku rogrogayaan iyo waxoogaaga ku haystaan waa mataac qaliil baa ilaahay yidhi laakiin quustuna ma jirto huwa aladii yunazilu algayha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah ilaahay isagaa roobka iyo naxariista soo dejiya dadku markuu quusto kadib sidaa awgeed waxaan leenahay kow cadam ilya's quusta joojiya nebi moxamed iyadoo maka la joogo oo laga xoog batay oo saxaabadiisii hortiisa lagu tumayo waxba uu qaban kari waayey ayuu saxaabi ka mid oo nafti haysaa u yimi maasuu yidhi ilaahay rasuulkiisiyo maad ilaahay noo baridin alaa tadcu lana maad ilaahay guul noo weydiisi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay taariikhda bini aadamku say u socoto idinka dadkii idinka horreeyey qaar baa intay ilaah iyo rusushiisa rumeeyeen la qabtay buu nebigu yidhi oo inta god lagu riday mishaar halka laga saaray oo laba loo kala jeexay ilaahay baan ku dhaartay diintan ilaahay waa u hiilin doonaa oo way guulaysan doontaa buu nebigu yidhi makaa lagu hortaagayay markaasuu yidhi sanca ilaa xadaramowt ayaa ay socon doonaan iyagoo qofku inuu adhiga yeyga iyo waraabaa ka ceshada mooyaane cidna aanu ka baqaynin nimanka maka ka bixi kara le ee lagu tumayo ayuu nebigu wuxuu u sheegayaa diintan intay guulaysato inay sanci iyo xadaramowt dhex socon doonaan iyagoo aan cidna ka baqaynin xoolahooda inay yeyga ka ceshadaan mooyaane walaakinakum qowmun tastacjiluun buu nebigu yidhi waxaase tihiin dad degdegaya degdeg waa meel iska tuur adaan waxba dhisan iminkaan haf iyo haf ka siinaya waa meel iska tuur taasi waxba samayn mayso laakiin waxay u baahan tahay dadku inay tooda dhistaan saxaabadii jabtay lama odhanin khaalid baa xariif ahaayo intuu xagga dambe idinka maray idin jebiyey ee waxaa lagu yidhi qul huwa min cindi anfusikum talaxumadu idinka timi waa ilaahay mushkiladdu idinka idinka timi weligeed baa cadow iyo dad ishaya dunida waa jireen dad la yidhi cadowgiina la xaaqi doonaayo idinku markaa la mariyo idinkoo rooraya soo galana ma jirto dunidu tadaafucaas bay abidkeedba ku jirtay laakiin dadkii dhisma soomaalida maanta joogtaa waxay idhaahdaan gaalaa laynagu itixaamay gaalaa caynkanoo etoobiya kan samaysayoo kenya kan samayso qolo joogtaa maxaa la yidhaahdaa xeebtaa xamar baa waddankeenna maamusho caynkanoo waar dee ninkii tashan kari waayo waa loo taliyaa dee dunidu waa caynkaa carruurtu ma tashan karto waa loo taliyaa bini aadamka wixii tashan kari waayo waa loo taliyaa cid u talin kartaa u timaada mashkiladdu waa innagee maaha iyagu waa nin dantiisa raacanaya lama yidhaahdo niyow axmaq baa tahay maxaad dantaada u daba gashay
tiisuu ilaashanaya waa nin rageed oo tiisa ilaashanaya cidda doqmo ahi waa iyo waa innaga adaa taagan tuulada nagu xigta ha nagu soo durkina waa ka soo adhigiinu uu soo dhaafay halkii uu daaqi jiray sanadihii hore ayaa taagantay inaad duni kale wax ka qabato iyo dad kale inaad wax la qabsato daaye tuulaba tan ku xigtay adhiga ka ilaashanaysaa way leedahay halkaa reerkiinu ma degi jirine waa ka soo tallowdeen xuduuddii oo goormaad reeg iska celin marka ciddaad iskaba ilaalinaysa hadduu walaalkaa yahay iyo kii aad dadba isugu dhoweydeen yaad iska celin kartaa markaa soomaaliya cidima jebina iyadaa isjebisay xaqiiqadu waa kaa muslim cidima jebina isagaa isjebiyey isagu markuu istumay ayaa la bakti wareemay markay dadka nool ahaayeen dunida dad bay ka ahaayeen tirsan oo aan cidina soo hunguraynin haddii la hungureeyana wax iska dhiciya waa dhici jirtay dagaal in maalin laga badiyo laakiin iyana berritay ka badin jireen dadku saasuu isu riixriixayay laakiin waanu iska fadhaynaa dunidayna soo gaadha oo dawlad noo sameeya oo duniday kaalay oo dad naga dhiga wax nin weyni ku hadlaba maaha yani wax nin weyni ku hadlo intuu meel istaago ma aha adduunow soo cararo wax noo qabta soomaalida arkaysa markay isu leeyahay carab iga daawa nimanka halkaa ina dhigay oo iyaba meel kula mid ay jiifaane maxay ku dhigaan kuma dhaafaane kaa taageersanaysaa kuma dhaamo haddaad adigu wax dhaanta ada ahayd inaad keento waxaan markaa uga dan leeyahay ayuha alaxiba qur-aankii oo cusub oo aan waxba iska bedelin baa ina dhex yaalla sunnadii nebiga oo la hufay oo aan waxba iska bedelin baa dhexdeenna taalla taariikhdii dunida mid muslim iyo mid gaaleed boo la hayo ayaa taaliya tajaaribtii bini aadamka taariikh bay muslimiintu leeyihiin assumuud fi alxaalaati asacba qoraayo badan oo reer galbeeda waxay leeyihiin dadkani waa laabud inay soo noqdaan laakiin dib ba loo dhigi karaa rag waa ishayaaye waa la joojin karaa inagu waxaan leenahay ilaahay wuxuu yidhi isagoo calaa lisaani nabiyullaahi ibraahim calaa lisaani nabiyullaahi yacquub innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun ilaahay naxariistiisa kama quustaan dadka gaaloobay mooyaane muslimku quusba ma yaqaano cumar almukhtaar baa laga hayaa kelmad ah naxnu laa nastaslim ya cumar almukhtaar kii talyaaniga ay isku hayeen libiya ayaa wuxuu yidhi annagu isma dhiibno ama waanu guulaysanaa ama waanu dhimannaa buu yidhi yani wuxuu tilmaamayaa noloshu isdhiibka inaanay aqoonin haddaba alislaamu laa maxaalata qaadim waa soo socda wa fardun calayna inaynu camal samayno qul icmaluu wasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun waxaa layna yidhi war camal sameeya shaqo qabta alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba way arki doonaan waxaa qabataane laakiin laynama odhan qul naamuu wasayansurukum allahu meel lakuma taallo seexda ilaahay baa idin guulaynaya meel ay ku qorantay ma jirto marka kelmaddaydu waxay ku kooban tahay laba qodob oo qura mid waxa weeyaan diintani way soo noqonaysaa haddii aqoonta bini aadam lagu eegana waa faafaysa waa diinta ugu faafis badan maanta ee dunida ka jirta waana soo noqon doontaa biidni illaahi tacaala laakiin waxa isweydiinta leh adigu safkaa ma ku biiraysaa kicinaya soo celinaya mise daawadayaasha qaybta maxaa la yidhaahdaa daawadayaasha mustamiiciina alkiraam good audience-kaad ka mid noqon doontaa dadka daawanaya dunida sida wax uga dhacayaan ma kuwaasaad ka mid tahay mise kuwa diintooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda ayaad ka mid noqonaysaa idan adigu ilaahay waxba kaagama baahna laakiin adaa lagu itixaamaya lagu eegaya waana lagu sheegay haddaad jidka fiican qaadana in lagu guulayn doono kalluunsan haddaad qaadana in lagu baadiyayn doono aan waxba ka heli doonin marka waxaan ku koobayaa masaladan wax badan baynu ka odhan karnaa laakiin hadalka badani waxba ma taro waxay ku kooban tahay diintani way soo noqonaysaaye adigu kii
وحكو درسنا يمتها يمسمته وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.